waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno haddii Allaah awood leh laga helo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka halkaasi ku haysta iyo rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ay ka qabaan maadaama waddanka Soomaaliya uu isbeddelo horumar leh oo dhinaca nabadgelyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada ahi ay ka dhaceen in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Waxaa barnaamijka iyaga martay noogu ah Cabdinaasir Sheekh Cabdikariin oo lagu naanayso Naar Magale oo ah suxufi muddo 20 sano ah iyo in ka badan ku noolaa waddanka Koonfur Afrika, islamarkaasina u dhuundulelaa xaaladaha ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Waxaan ugu horreyn ku soo dhaweynayaa telefishinka qaranka. Cabdinaasir, ku soo dhawow. Aad baad umahadsantahay runtii, waa ku soo dhawaahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqday studiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad umahadsantahay. Cabdinaasir, waxaa tahay suxufi rugcada ah, islamarkaana muddo ku noolaa waddanka Koonfur Afrika, kana warhaya xaaladaha ay darsayaan dhalinyarada Soomaalida ah ee wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waddanka Koonfur Afrika ku gaaray si qax ahaana ka waran bal nolosha dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ay ku nool yihiin iyo xaaladaha dhalinyaradaasi ay darsayaan. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxay u badan yihiin, sidaad u sheegtayba, dhalinyaro u badan yihiin. Waa dad aanu ka qayb qaadanin dowladdii dhexe ee waxbarashadii Soomaaliya. Waxay da ahaan u dhexeeyaan dadkaasi dhalinyarada ah da'da 18 ilaa 35 jir, dadkaasi oo intooda badan qax ku imaaday Koonfur Afrika, nolol raadis ah. Runtii dalka Koonfur Afrikana dhibaatooyin aad u culus ay kala kulmeen. Dadkaasi waa dad intooda badan muruqmaal ah oo inta badan ka shaqeysa meelaha ay ka fog yihiin magaalada, oo ay dadka muruqmaalka ee Koonfur Afrikaanka ee degan ku noolaan karaan bilicda magaalada. Dadkaasi rajooyinkooda hadda ku sii noolaanshaha Koonfur Afrika ee 70% waxaan isleeyahay hoos bay u dhacday kadib markii dalka Soomaaliya isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumar bulshadeedba ay ka curatay. Dad badan oo kamid ah dhalinyaradaasna waxay hami u qabaan inay dib ugu soo noqdaan dalka Soomaaliya, waxay hami u qabaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, ka qayb qaataan nabad ku dabaalida dalka Soomaaliya. Waatay dabcan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, maadaama ay in muddo ah halkaasi ku noolaayeen dhibaatooyin ay dirsayeen oo dhinacyo fara badan taabanaya, ama ha ahaadaan kuwo ka soo waajaha dhinaca dadka dhalasha ahaan ka soo jeeda waddanka Koonfur Afrika ama dowladda ha ahaato ka waran, maadaama isbedelo la taaban kara dalkii ay ka dhaceen, rajada ay ka qabaan in muddo 20 sano ah kadib ay dalkoodii u soo hiloobaan dibna ugu soo laabtaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, saan hore kugu sheegay tiradooda, waxay iskugu jiraan dad waxbartay, dad ganacsata ah oo intooda badan u badan dad ganacsata ah weeye. Marka dadkaasi rajadooda waxa ay tahay in mar haddii dalkii isbeddelkaynu hore u sheegnay uu ka dhacay inay dib ugu soo noqdaan. Maamaha Soomaalida waxay ahayd dal aan dalkaada ahayn dareen ku joog weeye. Marka in dadkaasi Soomaalida ee dhalinyarada u badan ay ku sii noolaan Koonfur Afrika, runtii rajo weyn lagama sii qabo. Laakiin waxaan isleeyahay marka laga hadlayo dib ugu soo noqod dalkaadii hooyo, waxay u baahan tahay inaad u soo martid qaab aad isleedahay. Markaas way ku habboon tahay oo ah in dadkii iyo dalkii isbeddelkan hadda laga sheegayo uu hirgalo oo suurtagalo. Dadkan waxay u soo qaxeen, ka soo qaxeen dhib ka dhacay dalkoodii hooyo, dhibkaasi oo ayaga si gaara u saameeyey. Waynu ogsoonahay dalka Soomaaliya wixii ka dhacay, dhibaatooyinka ka dhacay waxa u badneyd waxay gaareen waa dhalinyarada. Mar hadday dhalinyaradii gaareen cabsidii iyo qixii iyo dhibaatadii ay iyagu si gaara u taabanaysay, taasaa keentay in ay dalkii ka hayaamaan, una hayaamaan meel aynan u dhalanin, u hayaamaan meel aanan aqoon looga lahayn. Soomaaliya dalka Koonfur Afrika aqoon uma laha. Dadka Koonfur Afrikaanka markaa tirada waxaan ka yimid Soomaaliya, ruuxantii ma garan karaan Soomaaliya meel ku taala, qaaradda Afrika kaga taala, iska dhaafi adduunka meesha kaga taala. Marka taa haddii la suurtageliyo oo dalka madaxweynaha iyo maamulka maanta u horseeday nabaddo ay suurtageliyaan nabad, waxaan isleeyahay iska dhaaf kuwa Koonfur Afrika ee dunida caalamka ee maanta ee Soomaalidu qaxootiga ku taa, dhammaan waa la soo wada noqonayaa.
عبد الناصر طبعا مدو 20 سنه ايين كبدن اياد كنولد ودنك كونفر افريكا مركي عاد مقشي اسبدلده اي رجدا سوماليا كدعدي مدو 20 سنه اي كدب اياد دب اوغو سو لابته كونفر افريكا مركي عاد كوسغنيد رج انتلاج اياد كقبتي محاسه فكره او عاد كيستي عاصمه سوماليا مقدشو او مانكاغا اد كويسه ان مركي عاد تيماد عاصمه aad kala kulanto aan horumta xaqiiqo su'aal muhiim ah horta dalku waan u dhashay oo nin Soomaaliyeed baan ahay mar muwaadin Soomaaliyeed aan ahayna dalku meelaha uu soo marmariyay dhibaatooyinka iyo hididiilaha nabadeed iyo waan la socday mar walba waan ka warhayay dawladahii isbeddelka badnaa ku meel gaar ka ahayna intooda badan daisha si gaar ah ugu eegayno lahayn goorma isbeddel dhab ah la iman doonaan aan runtii dadalkana maskaxdiisa iyo maankii Soomaali ay muhiimad u lahayd waa Muqdisho Muqdishare anigu reer gobol baanahay gobol baan ku dhashay Muqdisho 5 saac aan joogay markii aan ugu badnaa marka Muqdisho waxay ii ahayd aniga oo aan dal aan aqoon u socdo oo kalento magaalada Muqdisho caasimada dalka markii aan ka soo degay gadiga diyaaradaha ee Aden Cad International Airport waxa ii soo carftay hididiila nabadeed waxa ii soo carftay in aan imi meel aniga layga baahan yahay oo ah dalkayga hooyo markii aan ka soo baxay airport-ka soo dhawaashay wuxuu ka bilaawday diyaaradda markaan soo caga dhigatay uu pilot-kiina yiri way timidee soo dhawaada Muqdisho ku soo dhawaada waxaa dhawaashay bilaabay ciidanka qalabka sido oo u horeeyay booliska oo gacmo furan ugu soo dhaweey migration-kii baa imi gacmo furan baa lagu soo dhaweey dadkii musaafirinta ay ka yimid qurbaha markii aan nimid Muqdishana de Muqdisho waa mug weyn tahay waa magaalo macna badan leh waa magaalo aan isleeyahay maskaxda Soomaalida way taala waa magaalo aan aad iyo cajab gelis aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan noqdo muwaadin Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta Muqdisho joogo yaa waata dowladda Koonfur Afrika muddooyinkii dambe waxa ay xakisay dadkii ka soo safri jiray wadankaasi Koonfur Afrika gaar ahaan dhalinyarada waxa ugu badnaadaan dhowaan safaaradda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika waxay ku guuleysatay in dib loo furo isu socodkii dadka Soomaalida ah ee u soo safri jiray Soomaaliya oo muddo 20 sano ah iyin ka badan u soo xiloobay waddankoodii hooyo ka waran maadaama hadda rajadaasi ay muuqato oo dhalinyaradii ay dib ugu soo laabanayaan dalkooda kuwa kale ee ku harsan waddanka Koonfur Afrika iyana ka war rajayn intee leegay qabaan oo ah in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan ragag isku socodka dadka Soomaaliyeed ee rabay inay dalka dib ugu soo noqdaan dadaal ay badisay dawladda Soomaaliyeed oo runtii aan oga mahadcelinayo madaxweynaha iyo golahiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo golahiisa wasaarada iyo waliba gudoomiyaha baarlamaanka waxaynu ahayn dadkii u horeeyay dalkii u horeeyay ee nasiibka u yeeshay Soomaali ay ku nooshahay ee safiir loo magacaabo horta runtii annagu haddaan nahay reer Koonfur Afrika mahad gaaran dowladan Xasan Sheekh Maxamuud uu celinaynaa oo leenahay waad mahadsantahay madaxweyne shaqadii lagu igmaday qaybtii ugu muhiimsan baad ku tilaabsatay safiirka ee Soomaali u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo ah ninaynu saaxiibanahay runtii dadaal badan buu u galay dadka Soomaaliyeed in uu u fududeeyo in ay dalkoodii hooyo dib ugu noqdaan waxa uu la kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed oo kala degan meelo kala gaani gooni ah waxa uu la kulmay waxgaradkoodii dhalinyaradoodii asagoo markaas raadinaya qaabka ugu sahlan ee dadka doonaya in ay dalkii dib ugu noqdaan ka qayb qaataan dib u dhiska dalka inuu u sahlo dawladda Koonfur Afrika waa uu kala hadlay waa uu la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu la kulmay Home Affairs oo ah kooxda u xilsaaran dawladda Soomaaliya dawladda Koonfur Afrika u xilsaaran u sahalshada inay dadkaasi dadka dib ugu noqon jireen waxaana la isku afgartay in dadka Soomaaliyeed doonaya inay dalka dib ugu noqdaan inay safaaradda tahay meesha kaliya ee ugu sahli karta inay dib ugu noqdaan way jiraan dad badan oo wax dhalilsan oo dhalinyaradii kamida oo mar walba calaacalkoodii dhibaatooyinka la maqlay waxaan isleeyahay oo raba fariintan inay maanta uu aan ka faa'iideysto in safiirka Soomaaliyeed sharafta leh mataliya dadka Soomaaliyeed dalkii Soomaaliyeed in uu ilgaar ku eega dhalinyarada cabanaya ee tabanaya dhibka jira ee ay leeyihiin waana laga haysta waana isleeyahay in safiirka iyo mas'uuliyiinta aan saaxiibadana la shaqeeyo inay ilgaar ku eegi doonaan dhalinyaradaasi cabashada ay soo muujiyeen markii aan eegno tirada dhalinyarada Soomaalida ay ka faa'iideystay in dib loo isugu furo isu socodkii wadamada Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ilaa iyo intee ayaad ku qiyaasi lahayd maadaama aad tahay suxufi
in muddo 20 sano ah iyo ka badan ku nool wadanka Koonfur Afrika dhalinyaradana si qaas ah aad ugu dhundulaysaa arrimahooda dadka tira ahaan ay soo dhoofay ka soo dhoofay Koonfur Afrika yimid magaalada Muqdisho ama guud ahaan badalka Soomaaliya waa aad bay runtii u badan yihiin anigu shalay waxaan tagay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah xaafadda la yiraahdo xamarweyne isma lahayn magaalada Muqdisho dad ka yaqaana joogo aniga oo joogo oo dadax maray magaalada Naar magaalo la yiraahdo dib markaan eegay waaba dhalinyarada Koonfur Afrika aan ku aqeynay ee aan saaxiibadeen oo tukaama kula ganacsanay bal miisaalaha marka ninka dhalinyarada ee aan kaga soo tagay ee magaalada Johannesburg ee hadda ku ganacsanay magaalada Muqdisho ee markaan la sheekaystay ugu yiri ku noqosho iska dhaafe hamigeyga ma aha maalin dambe inaan qurbo siyaad marka taasi waxay keenaysaa lambarkan imaaday Soomaaliya imaaday inuu yahay lambar aad u badan lambarkii la filayay lambar ka badan ma imaaday diyaaradda mar walba imaatay ka imaatay Koonfur Afrika timaada magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa imaatay 123 afrad falaad walba dadka Soomaalida ay ku jiraan waxaan u badan dhalinyaro dhalinyaradaasi oo soo baratay ku noolaanshaha dal ay u dhalan ogow hadda dal aadan dhal ku noolaashiisa dhib badan tahay waxay soo barteen inay isku filan karaan oo ay ayaga daily life kooda soo saaran karaan nol maamid kuma soo saaran kara shaqsiga waaga markuu bariyo ilaa hadda oo intay ka lahaana u soo noqdan gurigooda guriga ay degnaayeen inay nolosha soo saarto marka dadkaas waxaa isleeyahay hadday Koonfur Afrika dhalinyaradii degnaayay ay imaadaan dalka Soomaaliya isbeddel dhabba oo muuqda ay bulshada ku dhex abuuri karaan kuna dhaabo karaan institute-ka jira ee dowladda ku dhex jira waata markii aynu u laabano wadanka Koonfur Afrika dhalinyarada Soomaalida ay ku nool waxyaabaha ugu badan ee dhalinyaradaasi ay qabsadaan maxaa ka mid ah dhalinyarada saa hore u sheegay waa muruqmaal waa dad ganacsata waa dad maskaxdu alla siiyey ku abuuray in ay wax abuuraan ganacsiga waa business minor waa dad abuuro wax yar inta wax ka abuuro wax badan noqoto ilaahay u barakee way jiraan dhalinyaro badan oo wax soo baratay oo faculty badan soo kala baratay oo haddana wali arday ah oo wali joogo dalka Koonfur Afrika iyo qaar ka soo tago haddana aan ku arkay wadanka Soomaaliya aan ku arkay marka waa dad muruqmaala ganacsigoodana ka keenay natiijo dhaba Koonfur Afrikaankana ay la yaabeen runtii kaliya Koonfur Afrikaanka ma aha waxa la yaabay dadka ajaanibta ah ee dalka Koonfur Afrika ku nool waa yaaban yahay waxa ay leeyihiin oraada dadkan Soomaalida ah waxa laga yaabaa ninkan 13 jir 14 jir intuu ku imaaday inuu ku yiraahdo adeer inaan shaqaystaan rabaa waxay igu caawin $500 lacag u dhiganto waxa dhacaysa $500 muddo 6 bilood gudaheed in kuu soo celiyo asagina wax istara marka waxaan is leeyahay il gaar ah lagu ogaado dadka Koonfur Afrika ka iman doono waa dad maskaxdooda ay tahay well done markii aan arinta ganacsiga aan eegno dabcan dadka Soomaalida ee ku nool wadanka Koonfur Afrika gaar ahaan leerada waxyaabaha ugu badan dhalinyaradu ay ka ganacsadaan waxaa ka mid a meheradaha sida dukaamada oo kale dabcanna waxaa jira dhibaatooyin ay darsayaan dhalinyarada oo ay kala kulmayaan burcadda South Africaanka ahi ee dhalasha ahaan kasoo jeeda wadanka Koonfur Afrika dhowaanna maxkamad ku taalla wadanka Koonfur Afrika waxa ay soo taagtay dad lagu eedeynayo inay dhibaatooyin u geysteen ganacsata Soomaaliya ka waran go-aanka maxkamadda rajada uu yidhi diilada uu gelin karo dhalinyarada Soomaalida ay ku ganacsada wadanka Koonfur Afrika in horumar ka ay tigsanayaan ee dhinaca ganacsiga ah ay gaaraan meesha loogu baahnaa oranta horta dhibaatooyin waa ay jiraan dadka Soomaalida haysto meel walba dunidu ku haystaa marka ay qofka Soomaaliga uu Koonfur Afrika maqlana runtii dee fanaaniintii abwaanadii Soomaaliyeed baaba carooday oo heesa ka soo saaray aradaasi kuma eka oo kaliya dadka Soomaaliyeed caalamkan waa aw la yaaban yahay arintan soo noqnoqotay ee ku dhacday dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed hore u sheegay waxay ka ganacsadaan ama ay ganacsi ka abuuraan meelo ka baxsan magaalooyin oo dadka muruqmaalka ayan awoodin bilicda magaalada inay ku noolaadaan ay degaan waa marka waa meelo khatar ah dadkana dhibaatooyinka way u jilcan yihiin oo ma jirta dowlad u doodo oo tiraado war muwaadin Soomaaliyeed baa lagu dilay magaalo hebel iyo tuulo hebel sababta u dhacday iyo sida ay ku dhacday hal cadeeyo hadda waxaan isleeyahay waa suurtagal hadda waxaan isleeyahay waxaa la gaaray waqtigii dadkaasi la ogaan lahay sababta ay u dhinteen waxa keenta dhibaatooyinkana waxa weeye dadka Koonfur Afrikaanka ah
ما شقستياشا أرنتي أنا شقة أقوم قاب كله أبور شقة ما شقة لو دول أبورتي كلية ما أكون في أفريقيا كواحد بعتد جيسنية والدماء درس كل أباجرو زيمبابوي أباجرو موزمبيقي أباجرو تنزانيا أباجرو أو فلك نعك جيستو أو نبك وحك جيستو لكن هاد دو حنس لي هاي وابا بريء بلعسن أروري بحسن وابا أبريء كصوماليات سفير صوماليات باجرو على صوماليات بهور هصار سنيا وحاجو قد دد أن إسلي هاي هوشي لو إجمد وأقل مدان وهر إيه بين سجده وأيد عدون تا إن دت كاسي لقد دبت دبت هذا جستي محكمة كونفر أفريقيا كوسارتي كونستيشن كونفر أفريقيا قانون كونفر أفريقيا وكونستيشن أي دحر سدان دت كجوج كونفر أفريقيا ودان ما حمد دنع وحيليو ما حمد دنع وحسية أي وحوي ومد وكسر رأي وحول بابا شرعي قفل بكسر رأيه مركوحن سلي محكمة هذا كلا سوت عقو والله مريم منانكودا وحين أجنعي جليد الصوماليات الرستنباك قبل كوغوي قلب هذا كونفر أفريقيا إن إلا صدق قف أو كان كود ديجليالا وأنا نيجي أوجا إن كاركود أفرتن إليه سنة لجو حكومة يا كارك بدن وحن سلي هم من لماذا أي صوبيين جليد الصوماليات الرستنباك يا كنتي إن من كاسل الحكومة مركو حلا مدوبة الصوماليات جوكت كونفر أفريقيا من نقطة أم مدوبة عدوين إذا ما خلي يغني markaan ka soo tagno ee go'aanka maxkamadda iyo dhalinyarada Soomaalida ee ku ganacsada waddanka Koonfur Afrika iyo rajada laga qabo in dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ay horumar ay ka gaaraan dhinaca ganacsiga ee waddankaasi Koonfur Afrika ee dadka Soomaalida ah meel kasto ay joogan waxa lagu tilmaamaa dad xadaarad iyo ilbaxnimo xeel dheer leh ee Soomaali badan ayaa ku ganacsada waddanka Koonfur Afrika oo dhalinyaradu ay qayb ka yihiin ee dhibaatooyinka waxa loogu geysanayo ee dadka Soomaalida ah ee ma loo dhigi karaa in ay tahay xadaarada iyo ilbaxnimada ee horumarka iyo dhinaca ganacsiga ay ka gaarayaan ayaa dadkaasi Soomaalida ah loo beegsanaya ha horar u soo sheegay taas ee aradu waxay keentay in markii la arkay dad aanan iskuul hoose soo marin qof aan magciisa qori karin qof aanan aqoon u lahayn caasimadda uu imaaday qof aanan xataa hawada dalkaasi garan karin marka ay kululaatay marka ay qowdan kale garanay ee marka uu soo galay asoo hal kab wato magaalada soo istaagay Johannesburg ee lix bilood kadib gaari 4x4 ay ku socdo moobeelka uu qaalisan wato guriga uu qaalisan degay taa waxa dadku isweydiinayaan maxay dadkan ka shaqeeyaan ay qabtaan markii dib loo sii baarinay waxaa la ogaaday inay dadka Soomaalida yihiin dad diidkooda cuno dad shaqo badan dad wax abuuro hay'adaha arrimahaasi quseen baaritaan badan bay u galeen bal inay ogaadaan taxqiiqda dhabta ah ee dadkan waxaa la soo ogaaday in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wax abuuro kamera dhalo keeno misal ahaan markaan ku soo qaato mayorkii hore ee gobolka Western Cape Ibrahim Rasuul oo hadda safiirka Koonfur Afrika u fadhiyo Mareykanka ba dadkii gobolkaas degnaaba akacay waxay ka kacay dadka Soomaaliyeed jiraaydku ku soo qoray telefishinku ka hadlay waxa uu yiri ma jirta buu yiri markab ka yimi Soomaaliya oo Koonfur Afrika ku soo xirto raashin wado dadkan raashinka ay gadayaan waxay ka soo gataan tukaamada idinku aad leedihiin ee Koonfur Afrikaanka leeyihiin waxay wax ka gadaan waa dadka Koonfur Afrikaanka waxaan u baahanahay buu yiri in la helo challenge ganacsi ka dhaxdhaco tartan ganacsi ka dhaxdhaco in la helo waa muhiim buu yiri because markuu tartan dhaco bulshada waxasho haddii tartan una dhicin waxaa imanayo shaqsi ka faa'iideysta bulshadaasi marka waxaa dhacday inta badan tartan in la geliyo dadka wuxuu yiri tartanka Koonfur Afrikaanka uu qayb ka qaata oo tartama oo la tartama dadkan ka imaaday Soomaaliya ma dhici doonta buu yiri in dad Soomaaliyeed lagu gumaysto ama lagu hadal xumeeyo alaab raqiis ah heegada runtii aad bay noogu helaysay ereygaasi oo waagaasi kacitaan aad u xoogan lagu hayay dadka Soomaaliyeed ee dil lagu hayay marka dadka Soomaaliyeed waa world standard South Africa joogo dad ganacsada isku filan isku xisaabtan yar iyo weyn ah dad wax abuura wa hawata markii aan ka soo tagno ee arrinta ganacsiga ee ka waran dabcan dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa waxa laga yaabaa inay wax ka bartaan jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala waddanka Koonfur Afrika ee ka waran horumarka tacliinta ee dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika dadka Soomaaliyeed ee soo galootiga ah
waxay dalka Koonfur Afrika imaadeen sanadkii 1994 waqtigii gumeystaha kaliyey taliyaha ahaa laga awood roonaaday oo African National Congress madaxweyne loo doortay Nelson Colata Mandela. Dadku waxay ahaayeen dad soo galootiya bal lambarada ay ku soo galeen ha kala badnaadeen. Ma jirin markaas waxbarasho gaar ah dadka Soomaali u leexdeen waxay abuurayeen nolol ay la qabsi ah inay la qabsadaan waddanka markaas ay ku cusbaayeen. Way jirtay shakhsiyaad yar yar oo markaas waxbarasho galay wax ka bartay dalka, laakiin hadda jaamacadaha dalka institute-yada wax laga barto oo dhan, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, wiilkii lagu dhalay 1994 maanta waa jaamacad buu galaya. Marka lambar fiican bay hadda wax ku bartaan, lambar fiican oo isleeyahay mustaqbalkana hididiilo wanaagsan buu u leeyahay ayaa soo socda ku soo socda Soomaaliya oo soo kala bartay fakallo kala duwan oo kala gaara oo waxbarashada aad bay runtii ugu fiican waxbarashada jaamacado badan ayaa wax ka bartaan. Gobolka Western Cape leeyahay aad bay wax uga bartaan, gobolka Eastern Cape leeyahay aad bay Soomaali dhalinyaro jiraa wax uga bartaan, gobolka Gauteng ah meesha aniga ka yimid aad bay wax uga bartaan, KwaZulu-Natal jaamacado ku yaala waa ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxbarashada hadda waa loo dhaqaaqay. Dabcan waddanka Suudaan waxa uu ka mid yahay wadamada ay dadka Soomaalida ahi gaar ahaan dhalinyarada ugu badan ay ka soo baxaan jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala waddankaas. Intooda badan waxaa la qiyaasaa in ay markii ay soo dhameystaan waxbarashadooda ay dib ugu soo laabtaan dalka si ay ugala soo laabtaan aqoontoodii, isla markaana ay dalka horumarkiisa ay dhankooda ka qaataan, maadaama dhalinyarada lagu tilmaamo 70% inay yihiin dhalinyaro kuwaas oo haddii xooggooda si loogu talagalo looga faa'iidaysto horumar ballaaran gaarsiin kara dalka. Ilaa iyo hadda ma jiraan dhalinyaro Soomaaliya oo waddanka Koonfur Afrika jaamacadihiisa iskuulaadkiisa ka soo baxay oo aqoontoodii dalka dib ugu soo laabtay, haddana rajo ka qaba in dalkoodii ay u shaqeeyaan, maadaama 20 sano iyo in ka badan dalkii ay ka maqnaayeen loogana baahan yahay in dalkoodii ay dhisaan, maadaama dal walba dhalinyaradiisu ay hormuud ka yihiin dhismihiisa iyo horumarkiisa. Waa xaqiiq. Dalka Suudaan markaynu ka sheekeynayno, dalka Suudaan horta waxa lagu barto waa luqadda carabiga. Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahayd waqtiga u helay inay aadaan Suudaan wax ku bartaan waa dad loo hiiliyey, aan isleeyahay. Marka aan kuleeyahay waa dad loo hiiliyey, waa dad helay waxbarashadii hoose dhexe sare dalkan, af carabina ku bartay, kadibna institute-kii ka jiray waddankan ee hay-adaha ahay ay u sahleen inay wax ku bartaan dal Sacuudi Carabiya, dalka Suudaan wax ku bartaan. Annagu haddana dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika cid noo hiilisay ma laha, cid nagu dhiirigelisay xataa inaan waxbarano ma jirto. Ma jirta xataa cid aanu isleenahay institute-kii ka jiray waddankan Soomaaliya yaa inta idin timi idin tiri warhaadha shaqaysta waxna barta. Marka dadka dhalinyarada ee hadda jooga South Africa jooga ee waxbartay waa dad jeebkoodana wax ku bartay, maskaxdoodana ka curiyay inay waxbartaan. Waxaan isleeyahay marka dadkaas noocaas ah ee aanan helin aas waxbarasho ee lagu soo ababiyey ee lagu soo tarangareeyey eensan helin ee ayaga isku tarangareeyey in ay waxbarashadooda heer ka gaari doonaan. Ka gaaritaanka kaska kuwii ka gaarayna waa ay joogaan hadda dalka, waa ay ka shaqeeyaan wasaaradaha dalka, waa ay ka shaqeeyaan institute-ka dalka ka jira, waana lambar ka dhex muuqda bulshada. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada guud ahaan anigoo dadka Soomaaliyeed kala saarayn ee ku talinaya in wax la barto uu yahay waxbarashada furihii nolosha bini-aadanka, haddana waxaan isleeyahay dhalinyarada Koonfur Afrika ee aanu maanta ka hadlayno waa kuwa aanu isbeddelka ka rajaynayna inay la soo galaan dalkooda hooyo. Guud ahaan intaas ayaanu ku soo gabagabayneynaa barnaamijka iyagii madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdinaasir Sheekh Cabdikariin oo lagu naanayso Naar Magale oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee muddada 20 sano ah iyo ka badan ku noolaa waddanka Koonfur Afrika, islamarkaasina ah suxufi rugcada oo ka faallooda arrimaha waddanka Koonfur Afrika iyo Soomaalida ku nool iyo dhibaatooyinka haysta iyo rajada ay qabaan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Koonfur Afrika faahfaahin dheeriyana naga siinayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idin kala socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Yuusuf Rashaad ah, halka dhinaca kaamirada uu ka qaabeynayay Macaanow. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino noolu kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaba wasant. Aadaba wasant. Aadaba wasant. Aadaba wasant.